halka aad warkaas ka daawanaysaan waa xarunta dhexe TV ga caalamiga ee kalsan ee magaalada London. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa maanta qabatay shir ku saabsan dib u eegista manhajka waxbarashada dugsiyada sare ee Puntland. Wariye Cabdifataax Cabdullaahi Faarax ayaa warkan ka soo diray magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Shirkan looga hadlayay dib u eegista manhajka waxbarashada dugsiyada sare ee Puntland oo lagu qabtay wasaaradda waxbarashada, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sareysa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ku xalliyayaal dejinta manhajka waxbarasho. Waxaana shirkaasi fududeynayay hay-adaha dhanka horumarinta waxbarashada Puntland kala shaqeeya ee UNDP iyo Microscope. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyay muhiimadda kulanka. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Puntland ay u xil saartay dejinta manhajka waxbarashada dugsiyada sare. Ogista muqararka wasaaradda waxbarashada ee dugsiga sare marxalada badan buu soo maray. Markan waxaan umaleynayaa waa markii shanaad oo dib loo eegayo. Kan waa ka duwan yahay dib oogisti hore, waa ka duwan yahay. Wuxuu uga duwan yahay muqararkeenna waxaa la diyaariyey iyadoo aan manhajkeenna la farisin baa la diyaariyey. Qaab dhismeedka manhajka hore uma jiri jirin. Waxaa arrintaasi wadatashi dheer oo bulshada laga galay ka bacday waxaa la ansixiyey 2015. Silabaska secondary-gu isaga oo midaysan ayuu jiray, laakiin meel uu sooska ka soo qaato oo ah manhaj ama qaab dhismeed manhaj leeyahay oo noo yaalla hore uma jirin. Sidaa darteed baahida maanta keentay waxa weeyaan in marka u horeysa la waafajiyo manhajkaas secondary-ga ah in la waafajiyo manhajkeena aan degsannay 2015 aan mana ansixinay. Intaasi kadib waxaa kulanka ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland Abshir oo Yuusuf Ciise, wasiirka xigeenka Maxamed Cali Faarax, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland. Marxalada badan buu soo maray silabiska dugsiga sare, waana maanta u joognay inaan dib u eegno. Wuxuu soo maray xaalado kala duwan aasaaskii Puntland 2003-2009 oo ahayd markii la jamciyey dhammaan dugsiyada sare ee Puntland inay silabiskaas kan hadda shaqeynaya inay wada raacaan. Silabiskaas oo muddo hadda lagu shaqeynayay ka badan 7 sano wuxuu lagu soo caanamaalay faa'iidooyin fara badan bulshada u taray. Run ahaantii waa maalin qiimo badan inaynu dib eegis ku samaynayno manhajka dugsiyada sare oo muddo fara badan runtii soo jiray, sida uu ka sharqamiyey agaasimaha taya dhowrka ilaa iyo 1999-kii ay ku socotay mar silabis la dejinayo ama muqarar iyo mar dib eegis lagu samaynayo. Waxaa la isla gartay maadaama qalfoofkii la dhammaystiray 2015 oo asagu asaas u ah manhajka waxbarashada, in silabis ama muqarar kastoo degani iyo buug kastoo la qoraya uu waafaqo wixii qalfoofka runtii lagu qoray oo uu halkaa maaragtay lagaga shidaal qaato. Si marka arrintaa la isku waafajiyo ayaa waxaa la isla gartay in dib u eegis lagu sameeyo manhajka waxbarashada ee dugsiyada sare oo runtii muqararkiisu muddo degsanaa. Waxaa la yiraahdaa wax waliba oo nooli qalbi bay leeyihiin baa la yiraahdaa. Waxbarashada qalbigeed waxa weeye waa manhajka weeye. Manhajku waa waxbarashada qalbigeeda. Haddaan meesha manhaj oo lah dugsi hoose iyo sare iyo dhexe iyo tacliin sare midantoona ma jirto. Waa waxa ugu qiimo badan manhajku. Dadkuna isagu xil iska saaraa. Waliba haddeer waxa weeye innaga haddeer bahda waxbarashada nahay, haddaynu manhaj fiicanna keenno weliba aynu buwaagta qorro maalintaa koofiyada aynu qaadanaynaa, foofida bira aynu qaadanaynaa. Runtaa ku sheegay manhajka cusub ee waxbarashada dugsiyada sare ee Puntland ayaa lagu soo kordhiyey maadooyin ay ka mid yihiin barashada wadaniyadda iyo siyaasadda. Cabdifataax Cabdullaahi, warbaahinta Kalsan, Garoowe.